gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka injineer Faisal Cali Waraabe oo hadal ka jeedinayay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen hoggaanka cusub ee dalada dhalinyarada ee Soonyo iyo hoggaankii hore ee daladaasi ayaa waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay dalka doorashooyin ka qabsoomaan iyo sida ay uga go'an tahay xisaabta mucaaradka. Anagu doorashaanu doonina insha allahu tacaala, waxaa nagu rabatay commission wax la yidhaah ayaa nagu rabtay bisha koobus bishan aakhirkeedu madaxweynu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo cross roads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha allahu tacaala si dalkan amba doorasho ugi lahaa ama wax kale looga wareegi lahaa. Geesta kalena injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo eedeymana u jeediyey ra-iisul wasaaraha. Marka loo khayro la yidhaahdo aad moodo inuu filim mateliyo ayaa shalay tuuxu lahaa lacagta alla na siisay u s aid na siisayo burcaya alore alore burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi afarta inana yara tagi wuleey burcaya Hargeysa ku jirtaa waxaasay naftooda ku maaweeliyaan moogtahay. War waxaan leenahay know your mind ti taada hagaajisaan leenahayo orodo galmudug iyo isku keen iyo gaalkacay isku keeno wadan ka dhigman ku leeyahay iyaga toodi bay qabsan waayen teeni bay ku soo socdaan aleey waa habartii xabada qaal weyday ti tagana igu soo dar. Tani ka saacad waxaan gulwada la ilaah horan waan uga hadlay ma ogtahay maxamed siyaad bari intiisu u qabi jiray waadaan ya qabi jiray saasu darajada ku gaaray. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imika farmaaj sameeyay uu yidhi waxa la wada hadla Soomaaliya Soomaaliya waa ba yaqyaqsi ba yaqyaqsi kuwaas ku yaala ilaah Soomaaliya la hadlaya waa wax laga xishoodaa weeye. Laakiin taqdiraantii arkano habarka soo inoo soo xeydanaysaa ma ogtahay wali ma waxa la aragtay nin la leeyahay wax arkay nin aan waxba ku leeyahay kala tasho dalkeena inaga leh inaga ka talni lixdankii maanta inaga ka talo xoog weyn ku soo cishay maxaa ma ka inaga dab inoo la hadlinaaba in la hadal lama aha maxay leverage nagu ma leh dagaal naga ma dhex socdo berigeed ingiriisku maanu xitraanay ingiriisku habku dhigana way wax ka leecday dawladda dambe. Ali Fahad, wararka sa Hargeys. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aad soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.